marka sida ogna waxaa tahay agaasimaha guud ee facebookna sida ognahay bulsho in ka badan bilyan ayaa isticmaasho marka inta arkaysay maxaa kugu leeyahay ka badnaa facebook bulsho ahaan aad baad u mahadsan tahay facebook sida sheegtay waa meel bulsho ah oo madahana si kala duwan ay u isticmaasho badana sida arko dadka waxay u isticmaalaan inay noloshooda ku soo share gareeyaan shaqooyinkooda sanadkooda waxaan soo saarnay barnaamij live ah oo ugu talagalay ummadaha inay ku kala faa'iideystaan sida tvda sportska idaacadaha laakiin waxaa jiro dad lagu magacaabo Soomaali oo barnaamijkaas khaladba ka fahmay waxaa iska arkaysaa oday iska fadhiya 24 saac oo wuxuu sheegay aad garanaynin habar iska dhex fadhiso facebook oo maanta waxay sheegaysaa aad garanaynin log oday go'day ilbaqday wadadku waxay ku soo sheegeen wax marka waxyaabaas ayaa la yaab run ahaantii islaam bam iska dheesaas ka arkay wax la yaab ummadaha kala fiig gelinayo mar ayay iga qabataan live kan sidiisa ma kansa okay mark arimahaas wax dacwo ma kaga timid xal ma loo helayaa sidees loo xali karaa هارنا هانتي دعوين فربنا أيا نجيم أنت نحل أيا أرادينينا ما دام عيال بدن أيا كوبلا مستقبل نقولنا أرماها نوع عصر كلام ما نقول في عن المستقبل كله فيسبوك وعمل بابليك ومدنا كولا دحسو وعمل سي شرف الله استمعاله ما هاني إن الله استمعاله سيد دب عصر وكلا وهدا أكتب كجرا هدو إلهي إدمايو إمام مليون أو كله بوم marka waxyaabahaas waxaan doonayaa in fara kulul ku qabto sharciina saaro maxkamadda weyn geeyo marka waxaan doonayaa arimaha in soo afjaro aan facebook ka dhigo meel public oo nadiif ah carruurtuna wax ku faa'iidi karaan dad badan carruur daawanayo waxyaabahaas oo kale faa'iido ugu jirto marka waxaan doonayaa arimahaas in soo gabagabeeyo oo dad badan alla tiigsado waxaa kaloo jiro xataa video badan oo dacwad ugu soo gaaray sida videoyashan dumarka niikinayo kale dumar la soo qarxinayo kale waxaas waa ceeb waa akhlaaq xumo ee ku dhaqmayaan Soomaalida dadka inay ceebisid waa laga wanaagsan gabdho islaam oo sharaf inaad sharaftooda ku ciyaarto waa laga fiican yahay run ahaantii